madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo hooyga uu ka degay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay goor dhaweeyto ayaa shaaciyay inuu ku citimi doonaan isaga iyo erga gaadhaysa lixdan uu hogaaminayo deegaanka Cilifweyne gobolkaasi Sanaag, arrintaasoo la xidhiidhay xalinta dagaal beeleedka inta muddada kusoo noqnoqonaya deegaankaasi, isagoo fariin kala duwan u diray shacabka reer Soomaaliland, culimada diinka iyo waxgaradka. Waxaan u tilmaamay madaxweyne ku-xigeenku inay sidoo kale deegaankaasi ku sii socdaan ergooyin kala duwan oo isugu jira culimada diin iyo odayaal iyo xidhayaasha labada beelood, isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi: maanta oo bisha tahay 8-bishii 7-aad 2018-ka waxaan halkan shirka jadeed ugu qabanaynaa oon ummadda reer Soomaaliland u sheegaynaa, fariinka u gudbinaynaa inaan maanta u baxayno. Haddii aan nahay madaxdii qaranka Soomaaliland, iyadoon abaabulnay ergo madax dhaqameedkii iyo culimmadii reer Soomaaliland iyo waxgaradkii ummadda reer Soomaaliland oo dhan sidii loo soo afjar lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Cilifweyne, oo runtii inagu ahayd nabur fool xun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soo noqotay dagaalkaasi. Ayaa waxaa halkan ummadda reer Soomaaliland u sheegay in hawshaa loo baxayo, ergadiina maarta ay baxday oo la diyaariyey. Ergadaasoo ka kooban 6-dan ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimada diinkii dalka oo dhan geeska gees. Maanta waxaa la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa risuluxa. Waxaan ummadda reer Soomaaliland u sheegay dhammaantood meel joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maartay biyo kaga shuba mooyaane inaynu dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna ayna af iyo adin dhibaato ugu darsan. Maan ka codsanaa madaxweyne Soomaaliland joog Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.